soomaali meel kasta ay joogaan waa salaamayaa dhammaantood abwaanada fanaaniinta inti islaam aba aad baan u salaamayaa asalaamu calaykum waxaan leeyahay horta weligay ma duubin yacni video oo facebook soo galay laakiin way dhacday inaan lee facebook usoo galo waxaa caawa lagu kalifay run ahaantii arrinaa aad ugu xumaaday arrinta aad ugu xumaaday waxay ahayd hees aniga aan qaaday 2015kii sorry aa dhehe bishii afraad aa waxaa dhacday inay xaawadegan hadda ay qaado suhuntiinta iyada oo sababo badan ay jireen aa xaawadegan u sheegay aniga ahaan inaan wacay aa u sheegay xaaw heeskaas aniga ayaa iska leh ha qaadin maxaa ku kalifay ilaa hadda waa yaabanahay waa fanaanad daayar waa fanaanad soo baxayso ma necbi waa jeclaa waa gabar walaashay anoolaato waxaan leeyahay gabar walaashaa oo isku fantihiin oo isku meel kusoo jeedaan isku magaalo aa joogtaa isku shaqo leedihiin ma ahan inaa ficil aa ficiltamaysid aa horta heeska ula qaadid aad baa naga xunahay welibana anoo u digay xaawo oo wacay oo ku dhahay xaawo heeskaas anigaa iskale waan og tahay ee ha gelin howlahaas way gashay xaawo dhagahee jabka iska dhigta wayna heesta okay habeen waxaa dhacday anigi dilaxdal muushe aan ka hadalnay idaacad aana ka sheegay aana magaceedana sheegin magaca abwaankana aana sheegin abwaanada qaar abwaanada horta waa salaamayaa laakiin abwaanada qaar run ahaanta waxaa fiican inaysan abwaan waayo ma fiicna laba qof oo fanaana in laysku horkeeyo waxaase ka sii xun qof kale ma cambaaraynaayo xaawo deganaa ka xun xaawo jiiro waxaan ku leeyahay hadda ka hor ayaa hees loogu soo qoray youtube-ka tuug la qabtay tani waa tii labaad mana fiicno waxaa ku leeyahay xaawo fankaaga dhaamiji wixii u daynaayo iska ilaali abaaro waayo fanka rajaaka leenahay annaga dhan waa soo galnay waa hobigeena waa jecelnahay waxa dhaamijka u daynaayo blis waxaa leeyahay dadka facebook-ka halaysku ogaada arrintaas waa aniga iyo daacdalmurshe iyo qabarkeeb heeskana anigaa codsadanada abwaanka iyadoo la fadhiyo maxamed daa-uud cabdimasxaq iyo abwaanka magaciisa inaan sheego marabo dabcan waa la ogaanaa heeska waa la dhegeysanayaa waxaa dhacday abwaana waxaan ku dhahay wax badanaa heese qaadnay hal heesoo waxaa u baahanahay ah daljir iyo diyaasbara caawo iyo marka ay qaadayaan dooq aa ku qoronsidaaaokay dooqa waxaa keenay inay u bedelaan maadaama aniga aan qaaday yacni arrinkii haddii iyadana lagu qoro daljiri waa lagu ceebooda laakiin waxaa la rabaa koo in la furo oo la ah laakiin waxyaalaha qaar waa ceeb halaiska ilaaliyowaa mahadsan tihiin dhammaan fanaaniinta abwaaniinta shacabka taageeraheenna waxaa idin leenahay salaam boqof sooyo waxyaabaha fanka damageka gaarsiinayana fanaaniinta soomaaliyeed ha iska ilaaliyaan waa mahadsan tihiin by haddii la daafi waa aniga fanka waa sadeexa wa thank you doorashada u taagan aan kala dabiicii